tacabka beeraha iyo abuurka ayaa kor u kacay deegaanada Eesi Khaatumo. Beertani waxay ku taallaa duleedka Adha Cadeeye ee gobolka Sool. Waxaa loo diyaariyey xilli roobaadka in laga faa'iidaysto. Dalagyo kala duwan ayaa lagu beeray ay ka mid tahay hadhuudh, sisin, lows, digir, galley. Waxaana halkani ka hirgeliyey beertani mid ka mid ah muwaadiniinta Eesi Khaatumo. Oday Cabdi Cawke ayaa sheegay inuu ugu talagalay in ay beertani ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka. Dalagyo kala duwan ay ku beereen. Talabadan ayaa waxay tahay mid horumara in laga faa'iidaysto roobka. Inkastoo caqabadaha beeraleyda haysta ee dalagyada yaryar ay ku soo saari lahaayeen aysan biyo haysanin, haddana wuxuu sheegay baahida ugu badan ee haatan ay qabaan inay tahay siday riig u heli lahaayeen. Taasi kama ay reebin ayuu yidhi inaannu beero dalagyo kala duwan sida galleyda, hadhuudhka, sisinta, lowska, qamandida. Waanu ugu talagalnay xilliga roobaadka in aanu ka faa'iidaysano. Beertan ayaa waxaa yaalla qalab kala duwan kuwaasoo laga keenay waddanka dibaddiisa, iyadoona ay tahay masaafada dhul ahaan ay ku fadhido 25 hektar. Waa uu sheegay inay tahay mid ku dayasho mudan oo aan la doonayno inay ku daydaan dadka deegaanada Eesi Khaatumo. Ka faa'iidaysiga biyaha roobka ee tacabka dhanka beeraha oo si weyn ugu yaraa deegaanada Eesi Khaatumo ayaa tani tusaale waxay u tahay inay dadku ay ku daydaan, sidoo kalena dalagga la geliyo dhulka. dalagyada muhiimka ee dhanka beeraha ee xilliga roobka laga faa'iidaysanaya ay ka mid yihiin kuwa cuntada muhiimka u ah, ayuu sheegay Cabdi Cawke inay tahay tallaabadan inay dadka deegaanku ay ku daydaan.